hooyada macaan anigi iyo walaalaheena markaa yareen sheeke noo sheekeysay ayaa rabay intana ka sheekeeyo. Nin ayaa dhalay lixdiis kabtood isada ninka ma jeclo, wuxuu rabiyaa kabtiisuna been u sheeko. Markii raacan meel turtuur meeshna turtuur leh waay oo jideer inuu marsiiyo oo geed markii lasoo gaaro geed oo ka dhumanay lasoo gaaro qof walba kuwada horeyn wax u diro oo ku dhoo beebeen halkaan aan isuga intuu maqan yihin inuu ka dhuunto, ayuu raa kabtiis lixda kabtood sida ayuu isuubiyey ee kabti been u sheegay. Meeshna turtuur le waaye jideer ayuu marsii kabtaa oo ku horeeyaa ciidway ka dambeeyaan. Way socodeen mid ka mid aad tiraad aabe meesha nuwato dheer tahay malasoo gaara meesha may soo socda. Way socodeen geedtii ayaa lasoo gaaray. Qof walba wuxuu diray kabtiis wuxuu ku dhahay halkanaan isugaa soo dhaqsada intii maqayin ayuu ka dhuunta kabtiis. Saacada kadib kabtiisaa soo noqdeen. Aabbood waxay ku ogaayeen geedda waa nigu sugaya ku ogaayeen geedda ma joogo. Waa qayliyeen aabbood magacooda waweceen aabbood maka jawaabayo. Way ooyeen aabbood maka jawaaba wax kasteeso aabbood maka jawaabayo. Qabtaa waxay qabtaan waayeen. Dhadheeraa jirta naag la dhaho maanta tee fiirsataa habeenkii cundaatad. Kabtaha way ogyeen walaalaha waxeydheen habeenka inaa anadta lixdeen walaalaha tuulka ma seexane geed hoostiis ma seexan waxaan cunus dhadheeraan cunus geeta koreena qof kasto geed eeraha u qabsado siduu ka dhicin dhadheerka u cunin. Sidee ayay suubeen kabtaha walaalaha geedii eere u qabsadeen si ay ka dhiceen habeenka halkaasi ku seexeen waxay soo kaceen. Waaqay qaylaabo mowdacooda waceen aabood maka jawaabay. Kabti way ooyeen waxay cunto ma haystaan biyo ma haystaan meelay ku noqdaan ma ogaan. Kabti waxay subee ma yaqaaniin. Way ooyeen meeshay iska fariisteen dheer gabartiidaa soo mart waxay aragtay lixdan kabtoo saxiibasheeda oo walaalah ito fareekeed waxay tiraa dheer gabarteeda saxiibayaashay halkan maxaa u fariisiin. Markaas u sheegeen kabta lixda kabtood aabood waxay ku suubiye kabti ooyeen meelaa aan ma ogno waxba maysano waa ku baryeenaa gabarta dheerka saxiibadeeda saxiibasheeda ay baryayaan meelaa xisan meela aada maysano waxaasano maysano waa ku baryeenaa hooyadaa waoka dhadheer waay tate xuntaa nakhari gabarta dheer saxiibasheeda meesha inay ku dhaqaaqo way diideysaa. Sidee kabtaas walaalaheed saxiibasheeda waxay ku dhaheen ayay suubsay way watay qof kasto way qarisay qof iiritay ku qariso qof daahay ku qariso qof saaliyay ku qariso qof ashuweynay kiisay kulli waa qariso. Dhadheer hooyadeeda imaatay kuyo shiira iso uraay hooy shiirkii waa may shiirkaadoo karana gabartay shiira iso uraay guriyaan dadaa ku jiro soo saar haddii kalanto anaa ayaa maxaa lahay soo saarayo maya anigu waayo anigu waayo shirkii waayo. Gabartii hooyadu weylahaadasheelahaadasheelahaas gabarte kabtaan walaalaas nasiib belin bucuna dhadheer naagta kabtaa habarta iska siixatay intay jeefto kabtii ayay soo bixisay tartiib ayay isla hadleen waxay ku dhahday hooyadii dhadheer markii jiifto dhadheeda waa ballaq markii soo jeedto dhadheeda way taadanta dhadhata meeray leedahay. Waxaa rabay ku taraa kabta saxiibasheeda lixda kabtood waxaa rabnaa kuliyeena
saliid inaa kuleel inaa karkarino oo saliidana hooyo dhegta ku shubno ayaana way tiraahda kabarta dhadheer dhashay sidii ayay marka habarta seex dhegta balqa noqoto siday sobiyeen saliid ayay karkariyeen habartay ku shubtay kabarta dhadheer dhashay dhadheer meeshay ku dhimatay way haysteen kabtaha iyo kabartiyada dhadhee dhimade hoobey dhadhee dhimade orte orte tun chitaran ya khakay dare re mate hove dare re mate hove tataran o ule o pana ku soo bixin aya pana ku soo bixin roob no imade tataran farxad wala hay salare re mate hove waxa ma tadawni fursad tan kuruf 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 tadaw xirawan lixda kabtood iyo kabartadeen inay aroosan way aroosteen tirisay noqdeen lixda kabtada aabbahooda ayaa mooko ayaa tusana ayaa kabarta kabarta weyn ayaa yartu soo qarqaracay malala malala suur dhahay kuriye kabarta weyn yarita ka furt way karaweys ito yaro ayuu dhiid keetu ka dhaqaaqay beenu sheegay aabbeedu u kartay wuu ooyey iraa noqoo wax kasta ku sug jilibtuu qabsaday way diiday iritay ka xirad kabarti labaad sidoo kale kusubtista sidoo kale kusubti afras sidoo kale kusubtisha sidoo kale kusubti tii lixaad kabarti u yareed waayo wuu ooyo iraan qalada subi jilibtuu qabsada wuu barbariyey maskiima kabarti u yar way ogolaatay cunugan awootaana dhalay guryadu waxaa ku nool xoolo tiiq tooro ari lo keel dameer aa ku nool waxay tira aabe soo kal aabeeda maskiin way aragtay ku tusana ma rabto meel ilo ugu tuuro ilo ay ku tuuro iyada ma rabto sida aabooda iyadi walaaleeda ku suubiyeen ee ku subsa aabeeda ma rabto soo dhabeysay guri soo kilisay waxay taraaabe cuntaa cununtee siisay dhar fiicanay siisay qabeysay taakood hore dharkan xiro wuu suubiyey qurux ayuu iska dhigay aab cunigan awowa u tahay waa baxaa waa soo shaqey cunigka ilaali cuncun yar waan cunaad cun oo aad dhasha waan hayuu dhahay aabbaheed cunigka ma ilaano wuu iska jift waxaa bootay dooro tiiqay ku dhacday tiiqay booday ariday ku dhacday ariya bo looday ku dhacay looda cunigka ku dhacay cunigga maasha ku dhintay aabbii uloo jifaa gabartii ay maatay aabbeeda jifa ay aragtay cunig jif markaase aabbeeday kicisay aab cunigka soo yahay cunigka oo fiicanay cunigay kicisay cunigka magaca cunig dhinta waan markaas ida aab cunigka maxaa ku dhacay aan waajif waxaa maqalaay dooro qayliyeyso doorada ad waxaa maqlay tii qayliya ad waxaa maqlay ari qayliyeyso ad waxaa maqlay loo qayliyeyso waxaa maqa cuni qayla markaas kabaaga wax ma maqlen markaas cidda waxaa suubsay waxaa ii sheegtay xoolaha ishee sheegtay cunigii ii dileen aab cunigga iga dishay ninka maaqaan waxaa u sheegi karo aabe iga bax noloshee faraha iga qaad meeshaanay ku dhammaad sheekadii.